السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشا قيمها بدن كل انتو وناسن كون سور دواد برنامج كان ورقي سرب وعن سن عوانا دا سميانيان يقود بدي سبورس كودن بي فضلا داود هدي اتي صاحب نوع عصب جنال كان سبسكرايب نوصار صاحب بدا جوكتو دا نوحي رمقال كان نولا قريه وانا كون باسن تنسيد وانا كون دا مركز نولا في القشين وحن كون بالله وانا شاكو ينك دبعا قدا انجريس كجران ايضا دبعا جرا ايضا عوانا كلا دوان اسود دابا عين اريما حانت مانت وحساس صوبت ودبعا افر لها تكسع نقص وفر لكو دا جولا ايا لقلا اسبدل حوغان يا دعي دونو هذا markii aan fiirnay jaraa'idka caanka ee dasan ama shabakada dasan waxay cover ka siiyeen labada macnan ee kooxa Man United iyo Arsenal waa Ten Hag iyo sidoo kale markii la fiirsha Arteta oo ku dagaalamaya ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez sidoo kale tan Arsenal haatan waxay gudbiyeen dalab kale oo saddexaad kooxda Gunners ka hor waxa looga diiday 34 milyan oo pound Man United na 40 saac koor waxay diyaariyeen dalab gaaray 40 milyan oo pound halka kooxda dabcan Hollandeeska ay dalbaneysa 43 milyan oo pound sidoo kale 40 jirka waxa la sheegay wuxuu si gaar dabcan u xiiseena koox ciyaarista macallinkiisa Ten Hag inkastoo le Arsenal hadii ay dabcan miiska saaran 43 milyan oo pound dalabka cusub waxa laga yaabaa kooxda Gunners in laga dulqaado saadartay marka Lisandro Martinez oo dabcan ku badraa cashada ku fiican dheeshiisa aad wanaagsan tahay xulka Argentina u ciyaaro waxa ku dagaalamayna Arteta iyo Ten Hag sababtoo ah rabaan waxay tahay sifooyinka uu leeyahay aan ka dhawaajinay hadaba ayaa ku guuleysan doona saxiix ciyaarankan ayadoo la ogyahay Gunners in daafac dhexbaade goob ugu jirto halka Ten Hag markii la fiiriyay macallinkan uu doonayo ciyaarankiisa hore kooxda ay ka waqti fiican ku wada qaateen gacantina ku soo dhig waa mowduuc ugu weyn ee maanta ka jira gudaha Ingiriiska aragtidiina ka dhiibta marka in Ten Hag Arteta la dhaxdhigay Lisandro Martinez oo ay ku dagaalamayaan sidoo kale qodobada markii aan fiirnay jaraa'idadan waxaa ka muuqday saaxiibada qamada ciyaaraha Wimbledon oo binko socdo Great Britain guldaran xanuun badan soo gaartay sababtoo ah Andy Murray oo kamid ku ugu caansan uguna saameynta badan tenniska ayaa tartankan xilli hore laga reebay iyo gabadha Britishka Emma oo aydana crash out ku dhacay markii waxay ka dhigantay Great Britain jawaab ka soo gaaray Wimbledon ka sii jiray ciyaarta ku daabacan waxaa kale oo Kovaris ka muuqday tuqal oo dalbaday in loo soo gaan galiyo kale lagu magacaabo Khalid Koulibaly oo daafac dhex kaga ciyaara kooxda Napoli waxayna Chelsea qorsheynaysaa 40 milyan oo pound inay ku wareejiyaan Napoli tanka si ay kaga soo qaataan Khalid Koulibaly sidoo kale Kovaris waxaa lagu hadlaa saaxiibada qimada nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub oo hirgelin doona 40 ka saac nagu soo foole maadaama koox walba ka carareys waqti inuu ku dhaco 1 July waxa bilaaban doono xisaab xir cusub ayaa bilaaban doonto halkaas markaan sheekada ka aan baqaadno kooxda kubadda cagta Everton ma haystaan waji kale ahayn Richarlison inay ka iibiyaan kooxda Spurs sida haatan football London ee daabacays wada xaajoodkan guul ku soo ilaaday waxaa la rabaa maanta qamis in lagu kala baxo shilaas jirkan sababtoo ah labadan kooxba waxay ka carareen prosesska diiwaan gelinta ciyaarankan in la galo xilli ciyaareedka cusub laga bilaabo 1 July xisaab xir cusub bilaaban doonta nidaamka dhaqaale wanaagga Yurubna uu qaban doonaa kooxda Everton maadaama qasaare badan ay ku jirto waxa uu wanaagsan inay boobsiyaan ninka lagu magacaabo Jalson 10 milyan ilaa iyo dabcan inta u dhaxeysa 6 milyan oo pound ay dabcan ka siin doonaan kooxda Spurs lacagtaasna dabcan waxa lagu xisaab xiri doonaa xilli ciyaareedka hore taasoo Everton culays badan ka dajin doonto Spurs ayaa dhankooda ma doonayaan lacagaha faraha badan ee bixinayaan xilli ciyaareedka cusub ee 1 July ka bilaabanay in xisaab xirkaas uu kaga bilaabo marka labada kooxood waxa leeyahay maanta kala bix doona Jalson si dabcan big money aan lacagtan faraha badan lagu diiwaan geliyo xisaab xirkii xilli ciyaareedka hore Everton waa u daawada dakhliga soo galaayo halka Spursna u daawada qarashaadka baxay waxa lagu xisaabin doonaa xilli ciyaareedka hore qarashaadka baxay qodobku weyn ee gossip kan tafasiishka bixineen inta kale aan soo qaadano qodobada kale ka kooban waxa qaybka isla Spurs xirmaan dhameystirka kalimanta Langer inuu san la gaarin 1 July maanta kula baxaan ciyaarankan waxay ka soo qaadanayaan kooxda Barcelona ama ayuu ku imaanaya dhinaca kale kooxda Torino kooxa Ingiriiska waxay arkeen iswaalkii baahida uu qabaan ninka lagu magacaabo Gelizo Martinez oo shan laatan jiro Brazilian daafac dhex ka ciyaara saadarta Torino waxay dalbadeen 10 milyan oo euro xilli Chelsea Arsenal Spurs ku heystaan saddex kooxood London ka dhisan sida 90 minute iyo soo kale dabcan Express ee soo daabaceen dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qaybka Manchester United iyo Rajeenii saaxiibada qiimaha badan in dabcan maanta gelinka dambe ayaga iyo kooxda Barcelona ee kiishiya ninka lagu magacaabo Frank de Jong wayna kiishiyaan prosesku waxaa dhiman labada kooxood dokumentiga inay kala seexdaan ciyaarankana saaxiibada qiimaha badan waxaa laga rajeynayaa akhbaraad ku aadan ninkaasi dabcan in laga helo garoonka Old Trafford sida haatan Sporty iyo Metro ay soo daabacayaan dhinaca kale shabakada Guardian isla warbixinta mid dabcan ku sii soo daabaceen waxay dhaheen De Jong wax la sugayo mala markaan Obeni u yahay ama albaabada u furo Old Trafford inuu ku soo laabto waxa la sugaa oo kaliya waxa tahay prosesska in la dhameystiro sidii De Jong iyo Ten Hag ay u midoobi lahayn maadaama hadda koor Ajax ay ka soo wada shaqeeyaan saaxiibada qiimaha badan kooxda Liverpool dhankooda waxay iska diideen dalab ka soo gaar Nottingham Forest oo doonaysa inay ku qaataan Nico Williams oo 20 jir ah ciyaarankan Wolves ka Liverpool waxay dul dhigan 15 milyan oo pound sida Daily Mail ay soo daabacday dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan
kooxda kooxda Everton ayaa lagu wadaa goleyada Ingiriiska ninka lagu magacaabo Jordan Pickford qandaraas dheerna ka seexan 38 jirkan haatan qandaraaskiisu waxa ka harsan 2 sano 3 sano kale lagu diri doona sida haatan The Guardian ee soo daawacday waxaan kala soo qaadan karnaa qodobada qayb ka ah xibada qimada kooxda Leicester diyaar u ah in dhigistaan dalab kasto ku aadan Yuri Tielemans oo 28 jir ah maadaama uu si rasmi ugu gudagalay 12 bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa halkii uu bilaash kaga tagay raad taamis waxay daabacaysaa Leicester waxay diyaar u tahay in ay Man United ciyaarankan ka iibiso ina akale golaha ingiriiska Manchester United kasoo tagay Dean Henderson 28 jir ah ama ugu biiray kooxda Nottingham Forest tijaab caafimaad oo maray soo kala tan maanta la soo bandhigay doona sida Daily Mail ay soo daabacayso saaxiibada qiimaha badan Portuguese way aragay uu ciyaaray kooxda Wolves Joey Moutinho oo 35 jir ah ayaa ka dalbada kooxda Wolves 2 sano contract in siyan halka dabcan 1 sano contract loo bandhigay waxaana macquul in la kala tago sida haatan Daily Mail ay soo daabacday iyo soo kala Football London ina akala Southampton ayaa rajaynaysa kooxda Chelsea inay kaliya shiyaan qaadashada daafac ingiriiska lagu magacaabo Levi Colwill soo kala tan ka tirsan xulka ingiriiska da'da koosa 28 jirada waxayna dhawaan kooxda Southampton ninkan toos in lagu iibiyo asigoo dabcan Colwill xilli ciyaareed kale kooxda Huddersfield Town ama kula joogay sayid dasan ay daabaceyso sidoo kale tan wiilkan waxa baadi goob ugu jirta kooxda Leicester sayid Guardian ee soo daabacday qodobada kala soo qaadan karno waxa qaybka kooxda Watford oo ku laabta heerka labaad waxay sheegtay laba kooxood ingiriis ah oo dabcan magacooda isan shaac ka qaaday inay dalab rasmi u soo direen waxayna doonayaan labadan kooxood Nigerian ka garbaha ka duula weerarka lagu magacaabay Emmanuel Dennis oo 40 jir waxaana dulta 20 milyan oo pound sida Sky Sports ay soo daabaceyso ina akala kooxda Arsenal ciyaarankeedi hore Jack Wilshere ay u wacan 30 jir ah waxayna u hayaan shaqo banaan oo ku aadan inuu noqdo tababaraha dabcan hoggaaminayo ciyaartoy dabcan 18 jirada ama 30 jirada maadaama labada sports ay banaan tahay midkii uu doona Jack Wilshere ayuu macallinka noqon karaa sida haatan standard ay soo daabaceyso bal markaan tagna dhankaas ee dabcan gudaha talyaaniga maanta ciwaanka waxa ay sida Big Man Lukaku oo shareeyta kan soo laabtay ayaa si rasmi loo soo bandhigay waa official saadartay jaraa'idka aan kale laga saadal sportive waxay leeyihiin Lukaku oo soo laabtay number 9 oo qaatay number 9 oo qaatay sidoo kale tan ninkan wuxuu dhe soo laabashay waxay ka dhigantay inaan wax kasta Inter u hor doono taageerayaal koobana soo dhawayn inkastoo taageerayaasha Alter Interiska ama kuwa xajirinta Inter taageeran ninkan ay soo dhawayn hadan Lukaku wuxuu u diray fariin wuxuu dhahay wixii aan idin qabto wax ka badan qaban doona gool badan dhalinaya farxad badan heli doona halkan wuxuu dhawaa magaalada sidoo kale tan wuxuu dhaa taageerayaasha iga xanaaqsan ha iga raali ahaadaan wuxuu dhaa aniga inaan raali gelin doona gudaha garoonka markii aan soo galo Inter ama ay kaga soo qaateen ninkan Chelsea sidoo kale hadduu anfaco toose u iibsan doona waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Milan oo xaaladu ku xuntahay maanta Maldini iyo soo kale Masara labada agaasi Milan soo noleen 3 sano ugu dambeeyay qandaraaskooda uu dhacaya hadii Brita la gaaro Milan dokumenti uu shaqeeyaa ma jirto saadartay waxa lay saacado badan oo xasaasi ah ka socda guriga Milan laga maamulo kaasa Milan si kambaniga Ameerikaanka Red Bid ee kooxda Milan iibsadeen labadan agaasi ma contract kaga seexan 2 sano soo socota Milan si maamulan laakiin Maldini iyo waxa lay dabcan agaasinkiis la shaqeeyaa Masara labada way xujeenayaan Red Bid oo wixii waxa u baahan lacago iyo project aan ku shaqeynayno labada san nagu soo foole taasna miiska ma saarno dadartay markaa macan Stefano Pioli walaac xoogan u qabaa halkii dabcan agaasimayaashiisa garab istaagalaan suuq u gelayeen ayaga bal ogeen ba kooxda inay sii joogayaan iyo dabcan inay ka tagi doonaan inaa kale waxay qodob ka soo qaateen laga saadal Sportivo Juventus oo gacanta ku soo dhigay wiilka lagu magacaabo Cambiaso garbaha ka doona daafaca Genoa ka soo qaateen sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen Florentino ayana gacanta ku soo dhigay Luka Jovic oo dabcan amaa kaga soo qaateen Real Madrid waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Stefano Sensi oo Inter Milan dabcan ka tagay asagana ku biiray kooxda Monza lana soo bandhigayo hadaan eegno shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay ka hadleen Lukaku oo dhahay I am at home here halkan waa guriga dhabtooda dabcan waa soo laabtay waxaan la sawiran madaxweynaha Inter Milan Steve Zanga Lukaku wuxuu leeyahay gool badan dhalin doonaa taageerashiga xanaaqsan wuxuu dhahay ayaga dabcan yaafin doonaan sidoo kale tan wuxuu dhahay ninka nambarka 9 sanad qaatay waxa ay go'aan si kastina Inter uu caawiyo halka dabcan madaxweynaha Zanga asagana uu dhahay waxaan ka rabnaa wax badan inaan noqobtid sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa Corriere dello Sport ka hadlay ciyaaranka lagu magacaabo Jansalieri ayaa laasi ka soo qaadanaya kooxda Verona wuxuu back up u noqon doonaa dhanka wararka ninka lagu magacaabo Jerry Immobile wana 20 jir kaas oo mustaqbal fiican leh waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen garsooriyaasha Yurub oo kulmeen aalada far ayaa in badan lagu laaban doonaa isbeddel ayaa lagu sameeyay xilli ciyaareedka cusub waxa leh waxa in badan yaraan doona free kick ama bulsoonada faraha badan la dhigo sidoo kale tan dabcan aalada far qaladaad badan ayaa laga saxi doonaa sida lagu heshiin hadaan eegno shabakada caanka ee Tutti Sportivo waxay dabcan cover-ka siiyeen ka hadleen madaxa fulinta kooxda Juventus Arrivo Bene oo arrimo badan ka hadlay masuulkan wuxuu waxaan u baahan total Juventus ama Juventus caalami ah oo dunida maamuli karto wuxuu sheegay imaatinka Pogba iyo Di Maria intaas inaysan ku hakan doonin ciyaartoy kale suuq ka baadi goobayaan sidoo kale tan wuxuu ka hadlay dalixta hadii uusan kooxdu ku faraxsanayn in la dirayo masuulkan wuxuu garab istaayay macan Allegri oo leh dabcan sidii uu doono ayaan u yeeli doonaa waxay kala jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Lukaku oo soo laabtay jacayl farabadan ka ilaalay taageerash inta Milan qaarkood
iyo maamulka halka sidoo kale Inter ee leh hadii Lukaku iska soo gabagabeeyo markaan waxay u weecanaa Milan Skriniar inay ka iibiyaan Paris Saint-Germain si ay u soo qaataan Gleison Bremer sidoo kale tan waxay jiraa'adkan qodob ka soo qaatay Milan oo xaaladdu ku xuntay Maldini ee dabcan lama hoos masara kooxda inay joogi doonaan inkastoo kambaniga Ameerikaanka maamulka rajaf fiican muujinayaan in labadan agaasimo contract maanta laga saxayo kadibna kooxda Milan soo xogali doonsa Dybala ciyaartoy kala duwan naadigan u soo qaadato asxaabta qiimaha badan bal markaan aan tahay dhankaas ee dabcan guda Spain maxaa maanta sheekooyin ka jira waxaan ka bilaabnaa dhankaas ee Barcelona ka shidan tahay Mundo Deportivo Sport waxay ka hadlayeen xaaladda Ousmane Dembélé oo leeyihiin ma salaama Dembélé saacada koobana ku haray waxayna u badantay ka dhawaajin ninka inuu Barcelona isaga taga laga bilaabo 1 July Barcelona mushaar kuma yelanay illa haddana wax lagu heshiimo leh inkastoo jaraa'idkan ee leeyeen Barcelona ay ku fashilmeen qaadashada Rafinha waxay u badantay Dembélé inay yeeska keen doonaan si uu kooxda u sii joogo waxay kaloo jaraa'idkan ka hadlayeen dabcan Sporti Lewandowski macna Shafi oo dabcan xeebta Ibiza ku kulmeen waxayna ku wada ballameen in dabcan markii Lewandowski fasaxiisa soo dhameystay kadib inuu Barcelona imaado inkastoo Bayern iyo Barcelona wili wada xajood ku socdo gool uusan ku soo ilaanin hadii aan fiirna shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin saaxiibada qiimaha badan kuwa uusan u baahneen Shafi ayaa kooxda dib loogu yeeray oo tababarka Barcelona ka soo muuqday waxaa ka mid ah ciyaartoyda ka mid ah Merlin Bianage oo kaleeto Martin Brathwaite iyo Samuel Umtiti intaba uma baahna laakiin waxa la ilaa hadda koox qaadanaysa male Brito kooda Julaa lagu gala culays ku hayaan Shafi ciyaartoydan si uu yeelamo yaqaano waxay kala Mundo Deportivo ka hadleen Dembélé oo dabcan waqti aanan haysan ma salaama la dhihi doono hadii dabcan la gaaro Jimcada yaana kan contract sii waa inkastoo Barcelona ilaa guul darada kala kulmeen Rafinha ayaa keeni karto in dabcan Dembélé ay iska keenan saacada ugu dambeeyo bishaan ka harsan wax kasta marka suuq ka dhici karo sidoo kale tan waxay leen Shafi iyo Lewandowski oo ballameen laakiin arinta dhaqaale la isku heysta oo Bayern meel waxay la taageen 60 milyan oo euro ayaan u baahanahay inaa kala shabakada AS markii aan filan waxay cover ka siiyeen bisha July ama Luulyo oo dabcan bilid dhalan doonta duu al in makooda July iyo saxiixada waaweyn ee indhaha lagu eegi doono waxaa qayb ka ah Paul Pogba la soo bandhigay Juventus ku biiraayo Luis Suarez oo aan la ogeyn halka ku biiraa inkastoo rival Belgrade loo badinayo Dybala oo wali ku xulane inkastoo isku heystaan Inter iyo AC Milan Di Mario Juventus ku biiraayo ninkii iskan la ogeyn meel uu aadi doono Christian Eriksen oo dabcan ilaa hadda la ogeyn Brentford qandaraas inuu ka qaadanay iyo inuu Man United galayo Ousmane Dembélé dabcan qandaraas ka dhici rabo iska oo dabcan mushaarkii yara uu ku lahaa Madrid ka dhamaaday 1 July meel uu aaday lama yaqaan iyo xidiga kale ka hadlay marka shabakada AS waxay si guud u cover gareen 1 July iyo ahmiid ee leedahay waxaan sidoo kale fahanay 1 July ahmiid ee ulada ciyaartoyda iyo kooxa kale duu markii la gaaray hadduu alla inmo saaxiibada qiimaha badan marka aan tagno jaraa'idka maadaama Real Madrid suuqa aysan ku mashquulsaneen ayagana xasuuso hore dabcan iska dhex dabaalnaa sa darteed magaalada Madrid ka soo baxaan waxay cover ka siiyeen oo ay leeyihiin 12 sano ka soo wareegtay waqtigii dabcan fiisanta Del Bosco xulka Spain u qaaday koobkii adduunka ugu horeeyay ee Konfur Afrika lagu qabtay waa 2010 iyo World Cup ee qaaday sidoo kale Del Bosco wuxuu leeyahay generation kaas guusha ee gaarin waxaa sabab u ahay ka dhawaajin macan Luis Aragonés legendiga geeriyooda dabcan Spanishka kaasoo 2008 Spanishka u qaaday Yurada oo muddo dheer abaarta ka saaray kadib waxa uu xigay Del Bosco waa shaqada la wareegay oo 2010 u qaaday World Cup-kii 2012 u qaaday Yuradii saadartay markaa waxa la xasuustaa Spain inay soo martay 4 sano qurux badan oo dunida halkii ugu sareeyska gaaray marka Dalbosqui ayaa u dabaaldegay inay ka soo wareegtay 12 sano ka hor yuurada ugu dambeysay Spanishka ay qaadeen ee jiilkii faraha badnaa Spanishka marka soo baxeen oo ay dabcan dunida kubada cagta ku maamuleen marka la fiirsho heer naadi iyo heer xul sababtu waxa la og yahay waqtigaas in Barcelona iyo Real Madrid iyo goolo wacan ay gaareen Spain iska badaa Starisku u ciyaaray ee maqaamka ugu sare ee gaareen ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadana kooxda Barcelona maanta miiska noo saaran kulamada Barcelona ee ciyaareysa ayaan eegi doonaa maadaama maalin kasta barnaamijkan ku soo qaadana koox caan ah kadibna aan si kooban u fiirino waxyaabaha naadigan u qorsheysan xilli ciyaareedka cusub Barcelona Football Club xilli ciyaareedka cusub 2023 uu noqon doona midkeeda 123 taariikh ahaan naadigan jiritaankeeda halka sidoo kale tan uu noqon doono xilli ciyaareedkii 92 isku xigta ka soo muuqanayaan horyaalka heerka wada Spain waxay ka qayb qaadan doonaa Liga Spain Copa del Rey Super Cup Spain iyo UEFA Champions League kooxda Xavi oo gaamiyay saaxiibada qiimaha jadwalka waxa uu jiraa kulmo far badan malaha Barcelona xirmaanta jawaab far badan inay ciyaaraan waxayna ka bilaabayaan kulan saaxiibtinimo kala fiisa 17 bisha July ee nagu soo faala kulan ee la ciyaar doona kooxda lagu magacaayo ee Alot oo dhankaasi dabcan gobol Catalan ka dhisan oo ka mid ah kooxaha u doodan madax banaani inay helaan dabcan gobol Catalan oo ay noqdaan horyaal u gaar sameystaan ama dal u gaar marka qadiidaas ma dhamaato sanadka iska taagantay Barcelona marka kooxdan barayaan ee lagu magacaayo ee Alot ayaa kulan saaxiibtinimo la ciyaar doona marka kulan lagu weynaynaa ama lagu bombonaynaa qadiyada Catalan
iyo madax banaano oo lagu ciyaar doono isla magaalada Olod ee gobolka Catalan ka tirsan. 19ka July waxay tagayaan kooxdan dhankaasi Mareykanka kulankooda ugu horeeya Miami Florida ay ku ciyaareen, waxayna wajahayaan kooxda Inter Miami. Sidoo kale waxa uu xigdin 23ka July inay la ciyaar doona kooxda Real Madrid kulan El Clasico lagu ciyaar dhankaasi Las Vegas, Nevada lagu ciyaaro waa ciyaar xiisa badan dunida sugeyso. Halka 26ka July sidoo kale Dallas Texas ay kula ciyaar doona kooxda Juventus waa kulan kale oo saaxiibtinimo. Socdaalkooda waxay ku soo gabagabeynayaan gudaha Mareykanka dabcan ee tagaan dhankaasi Harrison, New Jersey, waxayna kula ciyaar doonaa kooxda lagu magacaabo New York Red Bulls taariikhda markii ay 30ka bisha July hadduu Alla idmo. Kadib waxay ku soo laabanayaan gudaha Spain, waxa uu qorsheeyay tartanka sanadlaha dhigtan loo yaqaan Gambar Trophy oo saaxiibada qabada la ciyaar doon 6da bisha August, laakiin kooxda la ciyaareen ilaa iminka Barcelona shaaca maysan ka qaadin. Ugu dambeyntiina 14ka bisha August kulan saaxiibtinimo waxay la ciyaar doonaa kooxda Manchester City, ciyaar samafal jaalati ah oo lagu ciyaaray garoon Camp Nou si diiwaan gashan. Marka 14 Agosto waxaaba ka horreeya horyaalka bilaaban doono. 14 Agosto kulanka ugu horeeya Barcelona waxay qaabili doontaa kooxda lagu magacaabo Rayo Vallecano. Asxaabta qiimaha badan ku maasantiin daawashadiina guud ahaan barnaamijkeena wargeysturub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya ku soo qaadan. Intaasoo nagu egyahay, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, dan halkan subscribe ino saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.